waxaan hadda halkan isugu nimid gudigii xaqiijinta koontada gabdhaha iyo gabdhihii civil society-ga oo intii muddo ahba u ololeynayay sidii lagu keeni lahaa koontadii gabdhaha. Annaga runtii dadaal nooma yareen. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dadaal uma yareen. Meel walba waan tagnay, waa la nimid habkii lagu dhaqangelin lahaa. Gobolladii waan tagnay, odayaashii waan soo aragnay, waan soo aragnay guddiyadii doorashada ama heer gobol ama heer maxaan ku yiraahdaa federaal. Intii madal soo socotay waxaa ka soo baxaya go'aamo intaba markaan soo wareysanay oo aan aragnay marna kama soo bixin. Xaqiiqadii xabkii koontadii lagu soo saari lahaa amaba ay ku dhaqangeli lahayd. Hadda waxaa la joogaa gulaanudkii beritoole. Hadduu Ilaahay yiraahday maqdashii ugu dambeysay furmaysaa, annaga haddaanahay haweenka Soomaaliyeed waan aragnay waxaan ka soo shaqaynaynayo idin wax xaqiijin ah kuma jirto. Hadda waxaa la taagan yahay guddiyadii hadday dhaheen annaga ma xaqiijin karno, odayaashiina ay dhaheen annaga ma xaqiijin karno, mana rabaanba, diyaar umaba ahaba inay ku soo daraan. Guddiyadii la yirina way xaqiijinayaan. Haddaysan xaqiijin jirin wax xaqiijin ama kooto gabdhaha muxuu ahaa electionkan hadda dhici kara ka soo muuqan kara haba yaraatee ma jiro. Madaxda qaranka ayagaa laga rabaa sidii lagu xaqiijin lahaa. Madaxda qaranka ayaga ayaa sameeyay siday electionkan siduu ku dhici lahaa, doorashadan ayaga ayaa sameeyeen siday ku dhici lahaayeen. Maantana madaxda qaranka ayagaa looga fadhiyaa siday ku xaqiijin lahaayeen 30% kootadii gabdhaha ay lahaayeen. Ma aha mid odayada laga sugaayo, ma aha mid guddiyada doorashada laga sugaayo, ma aha mid cid kale laga sugaayo. Dibadda kama iman, baahi gudaha ka dhalati waaye, mas-uuliyaddeedana madaxda qaranka iska leh. Waa inay madashaan ugu dambeysa ay soo saaraan sidii lagu xaqiijin lahaa 30%. Wax kaloo ka dhexeysa ama wax kaloo harsan haba yaraatee ma jirto. Annaga haddaan haweenkii nahayna diyaar ay waxaan u nahay inaan gudanaa waajibaadkeena, waxaan diyaar u nahay inaan difaacnaa waddankeena, waxaan diyaar u nahay inaan difaacnaa shuruucaha, waxaan diyaar u nahay inaan difaacnaa diinteena. Kasoo qaybgalka siyaasadda ma aha wax diinta ka hor imaanaysa. Yaanan la isku qasin waxyaalaha qaarkood, yaanan dembiyo aanan jirinna loo sameynin. Waxaan rabnaa inaan ku soo gunaanudno annaga sida keliya aan ku hubin karno in 30% la heli karo waa inay madaxdii sare hubiyaan ayna tusaan. Guddi doorasho markaan wareysana ma hayaan, odayadana ma hayaan. Marka insha allah beritoole waxaan sugno waa madaxda qaranka ayagoo qaadata habkii lagu hubin lahaa.